shirkadda ballaadhan ee meecaad ayaa magaalada hargeysa ka furatay qayb kale oo cusub qaybtan oo u dhow hoteelka gulaheed ee magaalada hargeysa ayaa munaasabadda furitaanka waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda somalilan ganacsato iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada somalilan ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay ismaaciil aadam maycaad oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda meecaad oo faafaahin ka bixiyey qaybtan cusub ee ay fureen furitaanka laantan cusub ee ay soo kordhisay shirkadda meecaad group laantan oon caawa ka daahfurayno goobta jigjigeyar waxay soo kordhisayna ay noqonayso agab cusub oo casri ah oo tayadeeda iyo bilicdeeduba aad iy aad u sarrayso oo ah agabka hurdooyinka fadhiyada cuntooyinka iyo qurxinta guryaha ah waxaa intaa inoo dheer sheyga kale aadka u muhiimka ah ee miad groub aw laantan kusoo bandhigaya waxaa weeye wada shaqayn hor leh oo cusub oo ay la yeelatay shirkadda micaad groub shirkad kale amba kambani kale oo turki ah oo alaabta casriga ah oo qiimoogun aad u wanaagsan yahay qiimo dhimistii xafladda furitaanka oo ay noo socon doonto inshaa allahu tacaalaa maalmaha iyo usbuucyada ugu horreeya ee bishan lixaad ee laba kun iyo labaiyolabaatanka aada iyo aad baadhammaantiin u mahadsantihin soo dhawaada agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha iyo maalgashiga somalilan moxamed soomaali قدوميها ركتها قناع جس مال لأن شمال العيد إبراهيم جناحسته أي كم تهاي مونا يوسف أو كم ده جناحسته ده هؤلاء كأيرير سمال لأن يو اللي بع مسؤولين كلا قابط كهلا أو كم ده هلا تريه وزير كجناحس جس مال لأن محمد محلب بقرة أي كوبو قادي أي كم بيني جم جروب قريب تعصب أي كفر الحافدة تشك تغير إيه مجال ده هركيسة معاد جروب أي كسو كرديانس جناحس جودي هرة arnicarska ama alaabada usaaaanoo kale hordooyinka ee halkaydakawada muuqda aaabadaas oo runtii wawrshadii ay dhina socoto oowlibwtag amayndooo dalk gudhiisa taaina ay taay inta badan waaala ugu badan ee ay u taagan tahay waaaada maagashigu runtaad aadbasoo dhawaadbaaudiirigliganacsatada wadanka ee ku dhiiranaya in ay hantidooda waddanka ay geliyaan runtii halkan waxaynu u joognaa inu furnay caawa branjhkii saddexaad ee hargeysa eemeecaad garuubu ka sameeyo oo aynu runtii u ducaynayno inuu ilaahay u barakeeyo tacabka ka galayna uu ilaahay si dhaksaa ugu soo celiyo iyagoo muujiyey runtii muddo yaroo kooban hargeysa ina branjhkii saddexaad ka furaan gobolladana ay ka furan yihiin sida gobolka awdaloo kale waxaanu iyaga iyo kambaniga ay mataanoobeen ee turkiga ah labadaba ugu wuxuu ahaa ducaynaynaa inlahay u barakeeyo tacabka ay geliyeen ganacsigan in la furay halkan caawa laga furae meycaad group ka fureen horta maarorso an u duceynan allaha barakeey n anigo ka wakiilay wasiirkiii wasaaradda ganacsiga oo aa la talihiisii gaarkii waxaan ahay dadka waktiga dheer costomarka o ah meycaad group و حوين دوت في فر الفرعون أو قنا عسكري نص في عنا ويا قنا وحلي هي سود وادم يلك سات شوكتان واحد يكون هاد دونتان وحياه وبذن أو مقالة لجيه اللي تلين وقف قنا عسكري ما هاي لضحكهم كن تلاقيين وحميمه تهين وقفوا يا قنا وحويبين يو الله بركة يبا لا يبصني سكر سب especially دمر كا يا راسي هذا يا ده هبل هدوني أعرف توريسك بدلان وحلي أنا أعرف سب أن هر الله أرق أي هلك نجيه اللي محمد فرح يعد ساق شام إم إم تي في